waalid ma ogtahay ilmaha jacaylka lagu koriyo in jacaylka lagu koriyo markay weynaadaan uu hoos u dhigi karo cudurrada waaweyn ee ku dhaca dadka ee wadnaha kaga dhaca samabada kaga dhaca beerka kaga dhaca daraasad ay samaysay Harvard Mastery and Stress Study baa waxay u kuura gashay 30 sano caruurta ama da'yarta lagu koriyo jacaylka iyo kuwa aan jacaylka lagu korinin farqiga u dhaxeeya 30 sano ayay daba gashay Harvard Mastery and Stress Study waxay ogaatay dadka la koriyay iyadoon wax jacayl la tusin oo waalidkood uusan jacayl tusin boqolkiiba 92 markay gaareen 40 iyo meelahaas waxaa ku soo baxay oo ku dhacay cudurrada ay kamid yihiin heart diseases cudurrada ay kamid yihiin kidney failure iyo wax la midka waa daraasad cajiib sidoo kale waxay yiraahdeen markay eegeen 30 sano kadib dadkii lagu soo koriyay jacaylka affectionka attentionka inaad ilmahan u soo jeedo qayb aad ka tahay noloshooda waxay yiraahdeen boqolkiiba 45 ayaa waxa lagu arkay cudurka si kale hadaanu yiraahdo boqolkiiba 50 wax ku dhow ayaa jacaylka ilmaha lagu koriyo markay yar yihiin oo hoos u dhiga cudurrada ku dhici kara markay koraan daraasadu marka waxay leedahay xiriir baa wuxuu ka dhaxeeyaa the psychological impact psychologically jacaylku ta'thirka iyo saameyntu ku reebay iyo the physical symptoms oo ah physically ama jirkooda sifooyinka uu soo saaray waxa cajiiba subhanallah rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam xadiidkii Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma waa ka oranaya xubin baa jirta jirkiina ku jirta hatta xubinta daryeeshaan oo ilaalisaan jirkiinu waa wanaagsanaanaya ida salahat salaha al-jasad kulluhu wa ida fasadat fasada al-jasad kulluhu ala wa hiya al-qalb kama qala sallallahu alayhi wasallam xubinta haddaad ilaaliso jirka waa wanaagsanaan xubinta haddaad kharibto uqdad hinaaso masayr caro iyo waxa la midka ana jirkaaga saameynaysa maanta the American Medical Association in badan oo kamid waxay yiraahdaan fayaqabka jirka bini aadamka in badan oo kamid wuxuu ku xidhan yahay fayaqabka wadnahooda si kala hadaan waxay yiraahdaan dadka cafiya ee qalbigoodu uu nadiif ka yahay cudurrada qalbiga ku dhacay masayrka hinaasaha qabta kibirka carada iscaburinta waxaasoo dhan cudurru jirkeeda u keena u fiirsan marka dareenkaagan wuxuu saameyn ku yeelanayaa physically jirkaaga wuxuu soo saarayaa symptoms ama waxa la yiraahdo sifooyin ama calaamado waxay yiraahdaan dadka qalbigoodu nadiifta yahay immunity strong yani unugyada difaaca ee jirkoodu way adkaadaan waxay yiraahdaan shaqada si fiican bay u qabtaan waxay yiraahdaan wajigoodu wuxuu ekaadaa waji da'dooda aad uga yar cagsigeeda waxa ah dadka carada badan masayrka badan bini aadamka khayr markay ku arkaan iscunaya dadkana wajigooda ka muuqata daraasadan marka waa cajiib waxay noo sheegaysaa jacaylka ilmaha lagu koriya ee qalbigoodu nadiifta yahay in boqolkiiba 45 in ka yar lagu arko cudurrada meesha dadka jacayl aan lagu korin ee isciil kaambiya boqolkiiba 92 40 markay gaadaan cudurrada ka soo sidoo kale Minnesota Longitude Study baa iyadana daraasad samaysay oo ilma dhashay ayaa waxay follow gareeyeen oo raaceen oo u kura galeen ilaa intay dhalinyaro noqonayeen adolescent waxa la yiraahdo waxay arkeen marka ilmaha iyadana jacaylka lagu koriyo ee attention la siiyo ee markay hawl fiican qabtaan lagu amaano thank you jazakallahu khair waad fiican tahay la yiraahdo waxay ku arkeen better emotional regulation inay caadifadooda maamuli karaan inay dareenkooda maamuli karaan waxay kaloo ku arkeen in ay leeyihiin xirfad ay saaxiiba ku samaystaan meesha caruurta aan la tusin attention waxa la yiraahdo aan loo soo jeedin in lala sheekaysan in noloshooda aan qayb laga ahayn ee haddii wanaag sameeyaan aan lagu dhiiragelinayn aan lagu amaanin waxay ku arkeen midda cagsigeeda inay saaxiiba samaystaan oo ku adagta waxa ku dhacay yiraahdaan waxa la yiraahdo social anxiety bulshada markay hor joogaan way walbahaarayaan ma laha shakhsiyad ay meel isku taagaan waxay ka hadleen oo kale waxa la yiraahdo ACE oo ah adverse childhood experience ama uur ku taalo uu ilmuhu la koray iyo saameynta ku yeelatay uur ku taalada iyo xumaanta iyo cuqdada iyo carada ilmuhu uu la koro uu la weynaado waxay saameyn ku yeelataa their emotions dareenkooda waxay saameyn ku yeelataa physically jirkooda waxay saameyn ku yeelataa their behavior dabeecadooda maxaa loola jeedaa waxay saameyn ku yeelataa dareenkooda emotionkooda waxaa ku soo baxay dhahan anxiety walwal waxaa ku soo baxay dhahan depression waxaa ku soo baxay dhahan hurda la'aan sidoo kale physically markay eegeen jirkooda waxay yiraahdeen ilmahan inta badan waxaa ku soo baxa cudurro ay ka mid yihiin waxyaabahan la yiraahdo kale heart disease cudurrada wadnaha ku dhacay ku sheegeen waxay ku sheegeen oo kale obese in ilmahani uu noqdo ilmo buuran depression markuu ku dhaco ilmuhu cunto badan uu iska cuno uu buur waxay ku sheegeen in behavioral disorder dabeecado khariban ay ku soo baxaan xabsiyada ay ku dambeyn karaan kuwa bullyingka sameeya ay noqon karaan smoking iyo maandoori ay geli karaan waxay yiraahdeen marka sidoo
kale behavior dabeecadoodana saameyn bay ku yeelataa oo waxaa ku adkaada stresskooda inay xamilaan. waxay saamaysaa bay yidhahdeen maskaxda qaybta la yidhaah prefrontal cortex oo ah qaybtan soke oo alle subxaanahu watacaala qur-aanka maadaama ku yidhi wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, naftiinu say u shaqayso iyo sida loo abuuray u fiirsada. qaybtan waxay maamushaa go-aan gaaridda, waxaa la yidhaha decision making, waxay maamushaa self control isxakameynta, waxay maamushaa planning qofka inuu noloshiisa qorsheeyo uu jaangooyo. qaybtaasay saamaynaysaa qofku marka cawaadiftiisa ma maamuli karo. subxaan allah, maxaa marka xal? waxaynu ka hadalnay ilmaha jacaylka lagu soo koriyo iyo kuwa aan jacaylka lagu korin ee cayda iyo aflagaadada lagu hayo farqiga u dhexeeyo. xalku wuxuu noqon karaa rasuulku sallallahu calayhi wasallam faatima si uu la dhaqmi jiray waa anagii sheegnay, isagoo wafdi la jooga gabadhiisa Faaduma soo socota markuu arko ummadii iyo wafdigiiyo arkaya intuu istaago ma sugi jirin sallallahu calayhi wasallam, uu ka hortago ayuu ka dhunkan jiray indhaha korkooda wejiga, gacantana soo qaban jiru soo kaxaysan jiray, agtiisu soo fariisin jiray, saasuu gacanteedu haysan jiray. si Anas ibn Malik iyo saxaabadii Abu Hurayra ay tilmaamayaan jacaylka uu ku korinayo rasuulka sallallahu calayhi wasallam, kalsoonida uu ku beerayo annagu ina baraya maadaama ilaahay yiri wamaa aataakum ar-rasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. idan walaalayaal waxaan rabnaa inaan dhahno caruurta oo jacayl lagu koriyo kalsooni bay siisaa, waxay mustaqbalkana kaga badbaadaan cudurrada, waxay kaga badbaadaan depression ku iman lahaa. caruurta oon jacayl lagu korin oo cadownimo iyo waxa lagu koriyo iyo cay aflagaadana waxay noqdaan kuwo caafimaadkoodana ay saamayso, dabeecado khilafsanna la soo baxa. fadlan muuqaalkan waxaad ka heli doontaan oo uu ku duuban yahay channelka Waalid Legacy idinka ladii sameeyey. subscribe dhaha walaalaha muslimiinta nala sheer gareeya oo follow gareeya. allah awlaadina xifdiyo. wassalaamu calaykum waraxmatullah.